بسم الله الرحمن الرحيم وعن ونكسن داود يال صاحب يال ميل والبوة جوكتان كسو دوادة برنامج كفلانقين تعالم وأفر لباتن كبش مارسو سند كلبا كن لباتن يا أفر مالين تأفر إطبنات بش براكيسن رمضان سو دوادة داود يال ميل والبوة جوكتان قيبتان وحن كوغلا وداقي دونا معلومات دي قدن بيه سوكر ليتان يتبين تيني هوري قد بدأن ايقي دونا وحا كميدا روشكا أو كعية ديارة ديه صدقالكا اي تيو سغاشن يشن gantaalada tirada badan ee maanta lagu harqiyey magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dalka Ukraine Poland oo diyaaradaha dagaalka heegan buuxa gelisay si looga hortago gantaalada dhinaca Ruushka ka yimid magaalada Kiev, Lviv iyo magaalooyin kale oo casaanka loo daaray xaaladda sida ay tahay Putin ma wuxuu ka jawaabayay weerarkii ka dhacay magaalada Moscow waana maxay fadhiixada dhinaca sirdoonka ah ee Ruushka uu wajahayo maadaama xubno kamid ah kuwii la sheegay inay weerareen magaalada Moscow ay soo hadleen waxaan kale aan eegi doonaa maxa ka jira in xogaga iska caabinta ee falastiiniyiinta ee Hamas ay Israa'il ka dalbadeen inaan la dilin hoggaankooda ugu sarreeya hadii ay ka baxayaan magaalada Gaza macluumaadkaasi iyo hadalka Hamas ka soo yeeray ayaan eegi doonaa kulanka qarsoodiga ah ee magaalada Qaahira ku dhixmaray madaxweynaha Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha dawladda Masar socdaalkan hore loo sii shaacin maxay ka wada hadleen mas'uuliyiintan waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay guud ahaan gobolka iyo caalamka waxyaabaha soo kordhay xubnaha ka tirsan saraakiisha Israa'il ee lagu dilay Tulkarim dhinaca daanta galbeed iyo qodobka kale soo dhawaada mar kale saaxiibyaal aad baad u mahadsantihiin hadii aad ka mid tahay saaxiibadeena like saar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada hadii aad nagu cusub tahayna waad ku soo biiri kartaa saaxiibadeena aad baad u mahadsantahay waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan weerarkii ka dhacay magaalada Moscow sida aan idin la wadaagay barnaamijyadeenii horena aan ku soo tabinay Putin waa u hanjabay waxana uu yiri waan ciqaabi doonaa cid kasta oo ku lug lahayd wixii ka dhacay xarunta ama moolka loo yaqaano Caracas oo ku yaala ama Caracas aan yiraahdo kuna yaala gudaha dalkaasi raashka garhan magaalada Moscow shalay sirdoonka dawladda Ruushka waxay soo saareen macluumaad ku saabsan xubnihii weerarka geystay sawiradoodii ayaa la soo bandhigay gawaaridii ay ku baxsadeen qaarkood iyaga oo la dilay halka kuwa kalena la sheegay in gacanta lagu dhigay xubnahan waxay doonayeen inay u baxsadaan dhinaca iyo dalka Ukraine waxana qaarkood wareysi lala yeeshay ka sheekeyeen qaabkii loo askareeyay iyo dhaqaalihii lagu bixiyay iyo ujeedada ka dambeysa inay weerarkan ay fuliyaan macluumaadka qaarkood waa tii aan idin sheegay waa la qariyay haddana waxaa soo baxaya inay fadhiixad dhexda ay ka joogaan saraakiisha sirdoonka ee dawladda Ruushka sababtu maxay tahay labada nin ee ku muuqata sawirkooda ee baasaboorka gacanta ku haysta waxay ka mid ahaayeen xubnihii la sheegay inay fuliyeen weerarkii ka dhacay magaalada Moscow laakiin iyagii ayaa soo hadlay waxay yiraahdeen annaga arintaas bari ayaan ka nahay guryaheena ayaan joognaa weerarna kama qayb qaadan waana kan waad inoo jeedaan iyagii ayaa soo hadlay waxay ka mid yihiin marka sawiradooda kuwa lagu hadalhay inta badan yahay dhinaca Twitter-ka iyagoo warbaahinta reer galbeedka si gaar ahaneed ay arintan ugu dhaliilayaan dawladda Ruushka waxaana ay leeyihiin sirdoonka Ruushka isagoo macluumaad fiican aanan hayn ayuu sii daayay xog ku saabsan weerarka maadaama markii ay wax dhaceen laga jawaabayay xogta waxa laga yaabaa in ay si qalad ah ay ku bixiyeen sida ay leeyihiin warbaahinta reer galbeedka dhinaca kalena sheekada labada nin ku saabsan dhanka iyo dawladda Ruushka weli lagama jawaabin laakiin wuxuu u muuqanayaa Ruushka inuu ka jawaabayo macluumaad laga helay xubnihii la qabtay mid ka mid ah waa tii uu yiri 4 Maarso waxaan ku sugnaa Turkiga aaladda Telegram-ka ayaa laga shaqaaleysiyay $5,000 ayaa la ii ballan qaaday $2,500 ka mid ah waa la ii hormariyay waa tii uu macluumaadka bixiyay waxa soo baxay xog ku saabsan marka afarta ruux ee weerarka geysatay mid ka mid ah inuu ka mid ahaa ciidanka dawladda Ukraine oo wareysi lala yeeshay xubnihii la qabtay ayaa arintaasi lagu ogaaday waxa kale oo la isku dhifsaday xisaabta ah inay dadkan doonayeen inay dhinaca Ukraine ay galaan oo hadii Ukraine ay galaan ay ka dhacsaneed inay badbaadayaan waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Daesh waxay soo bandhigeen saacadii la soo dhaafay oo si weyn barta Twitter-ka loogu falanqeynaya muuqaalo argagax leh muqaalada waxaa ka soo muuqanaya 4 ruux ee weerarka fulisay oo dhar isku mid ah ama dharkii ciidanka fanaadaha caadiga sita laakiin markii ay gudaha u galeen moolka oo xubno badan ay dhaawaceen xubnihii ay dhaawaceen iyaga oo gowracaya ayaa la soo bandhigay muuqaalka halkan kuma soo gudbin karno marka laga hadlayo aaladahan iyo sharciyada u dagsan
لكن مانتا مغالدة كييف مغالدة لافيف يو مغالوين كلا اوكاتر سان دالك يوكرين حالة دودو ما اهن متسهلا سيدي وحو جران مركا وابريغي مانتا او احدا روشكا وحا او كعيي افر ايو طبان كميدا دياراديه سادقالك اللو يقانو تيو سغاشن ايشان دياردهان وحا لو درشاق آدك وحي تورين جنتالذي اوغو بدنا او عبسي وين كو ابوري قودهان قوبالادا دالك يوكرين قوشيه مركا وحا او يهد دياردهان ان اي دقيان قوبها ان انفرستركتر كامو حصوصار كا دالك يوكرين سيدا معلومات كاللغو شاقي سوهرده نادار كيسو واد جنتالذي دياردها اي ردين او لشاقي ان اي كو جهانيهين دور قوبال او كاترسان دالك يوكرين صور كاننا و ميلها اما قوبالادا لغا بقايو ان جنتالادا ايكو دعان او دمان عسان كاللو داري يعني ميل كستو او ميدبك عسان كا الارمي ايا كجرا او اه وحبا كسو وجهان قوبال كان تاسو كدigan لبا قوبال موياني انتا كالي قوبالادا دالك يوكرين مانتا حالات قطار اه ايه كسو غيهين بلوغي مركا دياردهان مركيو روشكا او كعيي gantaalada qarkood waxa loo aqoonsaday inay ku wajahan yihiin dalka Poland. Poland iyo Ukraine xuduud ayay wadaagaan. Poland markii ay alarmigan heshay waxa ay kicisay diyaaradaha dagaal gaar ahaan nooca F-16. Poland waxay ka mid tahay dalalka gaashaanbuurta NATO. Sawtu ma haytaa marka? Poland waxay ogaatay qaar ka mid ah gantaaladii Ruushka uu riday waa bariga maanta inay ku wajahan yihiin magaalada Lviv. magaalada Lviv na waxay ku taalaa xadka Poland iyo Ukraine oo waliba waxay aad ugu dhowdahay dhinaca Poland gantaaladii hawada ku soo jiray marka halkay ku dhaceen gantaaladan bilowgeeba waxay ku dhaceen laba gobol oo ah gobolka Oblast oo magaalada Kiev oo caasimada dalka Ukraine ah iyo magaalada Lviv bilowgeeba halkaan ayay gantaalada ku dhaceen natiijadana sidaan ayay noqotay لكن كهور جنتالاد انتا ايسان كود عين مغالا دا لافيف ان دولاد دا بولان نا ايشيكا دا اي كور هيسي ديار دي ينا لكعيي بولان وي اوودو وي دي اني جنتالادان اي كود عين لافيف اي كهور تكتو صوبتو اه دي جنتالاد لافيف كو صعودا اي كهور تكتو وحيكا ديغان تهي ان ناتو اي توس او صابيرتي دا غالكا مركع ماان تا عبسي وين ايا دوني دا كجيرتا نينا دفاعي دي دا دولادها غوبالك اي بيلروسي اي بولان اي ورنا هيغان ايا لكيليي روشكا موحو كجواب يا وحي كدعا مغالادا موسكو موحا دب اه شيكادي احايد انو بقول كون او اسكري او قلبيي سيد دغال كلا او وجي كلا اللوغو قادو دالك يوكرين مركا ماانتا حالة دم سهلنا عبسي وين ايا دوني دا كجرتا غارهان غوبالكا مرايكن كشيكادا اندها ايو كوهايا رير يوكرين جنتالا بدن ايا كودعا ايا روشكنا هيغا بوحا ايو غالي سؤال شكاليا ابراه بلشادا لسكوي دينيان وحي تاهي موحا بلوداي دغالكي سدحاد الدوني دا سوردان كو موقان ايا وادادka شعبka اه اي رير يوكرين اي مرك اللو شيغي حالاد دا كسو وجهان غالي دولك هوستيسا سي هالكاز دفاع اي كغر راديان مركا روشكا مانتا علامادا عصانكا ايو اداري قدهان دالكاسي يوكرين سي غارهاند مغالادا كييف او عاسمادا اه ايو سيدو كلا مغالادا لافيف هدي حبا جوجين دك دقاه انا لغارين حالاد دالك يوكرين اد بالاغو بقا marka aad eegto gantaalada maanta lagu tooray diyaaradda dagaal ee TU 95 la yiraahdo midkiiba waxa la sheegay inay ridi kareyso gantaal ilaa 20 tan culayskeedu culayskiisu u yahay kasoo qaad marka hadii ay ridaan ku dhawaad 5 gantaal waxay ka dhigan tahay cala diyaarad inay riday ilaa iyo 100 tan oo hub ah taas oo xaaladda gudahan ee dalka Ukraine ka jirta ka sii dhigi doonta mid jahwareer ah Ukraine waxay u muuqanaysaa marka in lagu daawaday waxa ku soconaya waana weerarada ugu culays ee todobaadyadan Ukraine ay la kulmayso iyadoo sanadkii 3aad uu galay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine oo soo bilowday 24kii bishii Febraayo 2022 wali waxa jirta baqdin kale oo laga qabo in hawada ay ku soo jiraan gantaalo kale oo dhinaca Ruushka laga soo tuuray ciidamo badan ayaa Ruushka u heegan geliyay waxa la akiyay gawaarida dagaal ee ciidamada Ruushka oo dhinaca xadka ka soo gudbaya sidoo kale maalintii shalay waa intii ay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Ukraine ay sheegeen in Ruushka uu diyaariyay ilaa 100 kun oo askari oo la qalabeeyay diyaarna u ah inay weerar ay ka fuliyaan gudaha dalka Ukraine xaaladda Ukraine oo aad u cakiran wax walba oo ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugu la wadaagi doonaa insha Allah markan waxaan eegaynaa dhinaca iyo marinka Gaza
دقال آد وقرار ايا ماانتا وحي كدعين مقالة دخلسة قرهان دين عقان يونس يسيدو كلا دين عاد ديغان كتولكاريم تولكاريم وديغانا دا دعا دين عادان تقلبيت مسؤولين تا حوغاقز كعابين تا تولكاريم كسوغانا وحي شيغان إن سدح كميدا سراكيش عيدمادة إسرائيل اي ديلين ماانتا كدي مركي وارر أداق وقرد عاي تولكاريم وعيدمادة إسرائيل اسكودا يان هلقاس إني حوغا يكو غالان waxa soo baxay sidoo kale iskoorimaad xoogan inuu ka dhacay deegaan kale oo daanta galbeed ka tirsan diyaaradaha dagaalka Israa'iil wali duqeymaha ayay ka wadaan magaalada Gaza sidoo kale agagaarka Rafah ayay maanta ay gantaalo ay ku garaaceen waxa soo baxay macluumaadka ku saabsan marka in wada hadalladii la doonayo in xabada lagu joojiyo ay ugu yaraan hakad uu galay yani maadaama la isku fahmi waayo waxyaabo badan in hadda sheekada ay u muuqanayso in gooni gooni loo kulmi doono qolo walbaana ay dib ugu laaban doonto madaxdi ay kala tashanayeen arinta wada hadalka Israa'iil waxay tiri qaar ka mid ah qodobada anaga waan aqbalnay dalab kasta oo Hamas ay soo jeediyeen ee sida aan kaga jawaabnayna waan gudbinay markaan xukubada dhinaca Hamas ay naga jirtaa iyaga ayaana ka sugeyna jawaabta kama dambeysta ah Antony Blinken wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Mareykanka ayaa gobolka ku sugnaa maalmahan magaalada qaahira ee caasimadda dalka masarna waxaa socdaal aan hore loo sii shaaciin ku tagay madaxweynaha isootaga imaraadka carabta maxamed bin zayed waxa uu kulan qarsoodi ah la qaatay madaxweynaha dawladda masar abdul fatah al sisi masuulin ka tirsan labada dawladood ayaa warbaahinta la hadlay waxaana ay xaqiijiyeen sheekada ku saabsan kulanka qarsoodiga ah iyo socdaalka aan hore loo sii shaaciin ee bin zayed uu ku tagay magaalada qaahira arintan waxay imaanaysaa iyadoo oo labada mas'uul sida la sheegay ay ka wada hadlayaan xiriirka u dhexeeya labada dawladood iyo halka waxa ka soconaya magaalada Gaza waana socdaalkii ugu horeeyay oo bin Zayed uu ku tago magaalada Qaahira tan iyo dagaalka markii uu bilowday iyadoo oo mas'uuliyiin ka tirsan Imaaraadka Carabta ay aad ugu laalaaban jireen magaalada Qaahira sidoo kale Masar iyo Imaaraadka Carabta waxaa ka dhexeeya heshiis la doonayo in magaalada Imaaraadka lagu wareejiyo oo Imaaraadka uu maalgelin xoogan uu ku sameynayo masaarada marka la eegana dhaqaale xumo baahsan ayay wajahayeen sanadihii la soo dhaafay marka waxa la yiri labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arinta magaalada Gaza iyo sidii ugu yaraan wax looga qaban lahaa Imaaraadka Carabta waxaan ka warhaynaa saameynta uu ku leeyahay gobolka marka laga hadlayo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda waxyaabaha ay isla garteen iyo si gaar ahaneed waxyaabaha ay uga wada hadleen lama sheegin laakiin waxay u muuqanayaan inay diirada ay saareen magaalada Gaza dadka ku nool sidii ugu yaraan gargaar loo gaarsiin lahaa dhinaca kale waxa sacadii la soo dhaafay aad u xoogaysanaya sheekada ay soo baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil sheekadani waxay ku saabsan tahay in xoogaga iska caabinta falastiiniyiinta ay dalbadeen inaan la dilin hoggaankooda ugu sarreeya marka ay doonayaan inay ka baxaan magaalada Gaza waxa marka arintan ay aad u xoogaysatay wixii ka dambeeyay jimcihii la soo dhaafay shalay oo idilna si weyn ayay arintan u falanqeynayeen warbaahinta Israa'iil oo waxay leeyihiin marka dalabkan wuxuu ka yimid dhinaca Hamas waxayna doonayaan inaan hoggaankooda ugu sarreeya la dilin marka ay ka baxayaan magaalada Gaza marka waxaa la yiri qodobkaas wuxuu ahaa sheeko la abuuray oo ku saabsan dhinaca warbaahinta si dagaalkii warbaahinta lagula jiray xoogaga iska caabinta ee falastiiniyiinta sare loogu qaado haddii aad xasuusataan horaantii bishan waxaan idin la wadaagay in Israa'iil dhaqaale badan ay ku bixisay dhinaca warbaahinta laakiin Hamas ay arintaasi aad ay kaga xoog badiyeen oo iyaga ay ku sareeyeen dagaalka dhinaca warbaahinta Hamas waxay yiraahdeen marka annaga marnaba dalab noocaas oo kale ah uma aanan dirsan Israa'iil Israa'iil iyada ay u taalaa hadii sheekadaasi abaabulanayso waxayna yiraahdeen warkaas waa been nin lagu magacaabo Isxaad al-Rizqi oo ka mid ah hoggaanka ugu sareeya xoogagiska caabinta ee falastiiniyiinta ayaa qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka marka wuxuu ku yiri warbixintan ay baahinayaan warbaahinta Cibraaniga waa mid sal iyo raatoona aan lahayn sidoo kalena waa mid ka mid ah propagandada ay sameynayaan si ay u sumcad dilaan hoggaanka ugu sarreeya xoogaga iska caabinta ee falastiiniyiinta sidaasi waxa yiri mas'uulka ka tirsan Hamas ee warbaahinta la hadlay dhinaca kale hadii aan eegno magaalada Tel Aviv waxa lagu waramayaa in dad aad u tiro badan oo banaanbaxayaal ah la xiray kadib markii ciidamada booliska iyo dadka banaanbax dhigaya isku dhaceen warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay baahineysaa macluumaadka ku saabsan in sargaal ka tirsanaa ciidamada Israa'iil gaar ahaan guutada Nahal lagu magacaabo in lagu dilay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza kadib markii dagaal adag uu ka dhacay gelinkii hore ee maanta sidoo kale magaalada Ashdood lagu magacaabo waxaa lagu waramayaa toogasho inay ka dhacday
oo laba ruux halkaasii dhaawacyo lagu gaarsiiyay kadib markii ruux hubaysan oo aalada toorayda ah oo ku weeraray dad ku sugnaa magaalada Ashdood lagu magacaabo ciidamada Israa'iilna waxay yiraahdeen arintaas baaritaan ayaan ku sameeyneyna Hezbollah waxa lagu tilmaamaya mid ka mid ah cadawga ugu adag ee ciidamada Israa'iil la dagaalamayo marka la eego dagaalka ka socda dhinaca magaalada Gaza waxana sidaasi baahinaya warbaahinta Israa'iil oo xiganaysa qubar ka tirsan dhinaca militaryga Hezbollahna dhankooda waxay sheegeen inay gantaale ku garaaceen saldhigii ciidamada Israa'iil ee lahaayeen Israa'iil dhankooda waxay leeyihiin gantaale nooga yimid dhinaca Lubnaan ayaan ka hortagnay macluumaadkaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn gudahaan gobolka wax walba oo ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah